السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان واجوني تي في قلب وناسن أغيرت هذا نقل حررتاي إن ما أنتنا وحيد يسوق قد بندونا برنامج شفر بدن أو نديها إنه وإن هو رئيس كوحدة مدحين محمد عبد الله فرماجو أرلنا ناس درشته مدحتنا مدى صوماليا أي دردر حق لسوق ولا سوق شيء أيوة آدي آد دوني إن محمد عبد الله فرماجو كسر لابت في الله صوماليا كوحدة أول لها أو كل يسوق يمد أي قامي إن مالين كست أي سميان هذا الحين حقن ترندن وحلو يقانو oo 24 saac maalin kasta la hadal hayo inta laga gaarayo doorashada waxayna taasi shalay ka bilaabeen inay adeegsadaan halkudhigyada mucaaradka oo ah isbeddel doon taasoo la micno ah la hadal haya 24 saac ee la soo dhaafay. Sidoo kale waxyaabaha ay kooxda ololaha maxamed cabdullaahi farmaajo go'aamiyeen waxaa ka mid ah inay sare u qaadaan qiimaha lacagta la kala siisto musharixiinta ay siiyaan xildhibaanada ayagoo tooda aada sare ugu qaadaya in halka xildhibaan ay go'aamiyeen in halka xildhibaan loo ballan qaaday 100,000 oo doolar, sidoo kalena waxaa loo ballan qaaday oo meel loo dhigay 200,000 oo kale oo la siinayo markuu uu maxamed cabdullaahi farmaajo guuleysto. Waana wax aad u fog oo aan la awoodin oo musharixiinta kale aysan awood u lahayn. Lacagtaas ayaa ah mid aad u badan oo ay adag tahay in mucaaradku ay bixiyaan iska dhaafe xitaa aanay u soo dhawaan karin. Waxyaabaha kale ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay xildhibaanada isugu yeeraan koox koox oo koox walbana loo sameynayo hal hogaamiye kaasoo loogu dhiibi doono 200,000 oo doolar oo la siin doono marka uu guuleysto farmaajo, taasoo xaqiijin karta inaan la qiyaamin. Kooxda ayaa ka fogaanaysa qorshayaal hore oo looga adkaaday madaxweynihii xilka ka horreeyay ee la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo inta lacag laga qaatay laga codeeyay. Waxaana dadaaladan inay xildhibaanada kusoo noqdaan guusha maxamed cabdullaahi farmaajo ay noqonaysaa in mid walba jaabka uu ku ridan doono 300,000 oo doolar, 100,000 oo doolar cash ah iyo 200,000 meel loo dhigo. Marka xildhibaanku wuxuu fiirinayaa in 100,000 la siiyo, ma fiirinayo, wuxuu fiirinayaa 200,000 oo meel taalo oo qof ayaa ka mas-uul ah loo dhiibay. Haddii hadhowdiina qofkaas oo maxamed cabdullaahi farmaajo guuleysan waayo, lacagtaas ayaga ma lahan, 100,000 hore Allahu calfa ayaa noqonaysaa. Doorashada Soomaaliya ayaa la asteeyay inay dhacdo 15-ka bishan, waxaana adag in la sii saadaaliyo cidda ku guuleysan karto, balse waxaa doorashooyinkii hore laga bartay in meesha laga saaro madaxtinimadii talada ka horreysay oo ay dhici jirtay mar walba in laga tuuro madaxweynihii horreeyay oo xilka hayay. Marka isbeddelkaas wax ma iska beddeli doonaa lama ogo. In wararkaas halkaas ayay naga soo gaareen magaalada Muqdisho. In waxaana aad loo hadalhayaa in maxamed cabdullaahi farmaajo uusan jirin musharax ka lacag badan ama ka dhaqaale badan oo u soo dhawaan karo. Haddii uu guuldareystana meelo kale ayuu fiirin doonaa, laakiin uma badno nin 100,000 la siiyey weligeed ma dhicin taariikhda, mana awoodaan musharixiinta. Hadday isku tagaan xataa 100,000 iska dhaafa 50,000 oo doolar, nin siin karo musharax nin xildhibaan ah ma jiro. Marka maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa leeyahay dardar xoogan ayuu la soo baxay. Ololahan isbeddelka socdana waxaa loola jeedaa in ayagaba isbeddel ay ku dhawaaqayaan, isagana isbeddelka gees ka wado oo isbeddelka socda oo halkaas ka yiraahdo. Marka maxamed cabdullaahi farmaajo in kursiga laga tuuro aaday u adkaanaysaa. Warar kale oo ayagana naga soo gaarayo magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in Barqad Jaamac Batuun, nin la yiraahdo oo xildhibaan golaha deegaanka ah oo aad iyo aad ugu isheeg codsaday dowladda Soomaaliya inay sii deyso Cabdimalik Muuse Cabdoon, kaasoo dhibanaa ku ah xabsiga muddo ka badan 8 bilood. Wararka waxay sheegayaan in Barqad Batuun oo si gaara dowladda uga codsaday in ninkaas la sii daayo oo xorriyadiisa la siiyo. Barqad Batuun waa nin lagu yaqaano in dadka masaakiinta uu waxtaro iyo inta tabartiisa iyo awooddiisa uu ku dayo. Marka marar badan ayuu sameeyey in isku dayo in lagu sii daayo, laakiin hadda caad ugu dhawaaqay. Wuxuu dhahay ninkaas la sii daayo in mayna dhicin inuu la ciido caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo familkiisa. Waana nin aad u dhibaataysan. Marka Barqad Batuun halkaas ayuu sheeko codsaday ninka la yiraahdo Muuse Biixi inuu ku sii daayo. Wuxuuna dhahay aad baan u rajeynayaa in arrintaas ay dhici doonto. Waxyaabo badan oo isku dayay uu sheegay oo la yiraahdo in ninkaas la sii daayo Barqad Jaamac Batuun wuxuu isku dayay in la sii daayo Cabdimalik Muuse Cabdoon intii horena uu ku guuldareystay, laakiin hadda wuxuu leeyahay aad ma ugu rajoweynaa in la sii dayn doono. Marka arrimo badan oo hadda soo kordhay ayagana waxay sheegayaan maxamed cabdullaahi farmaajo inuu xilka madaxtinimada uu ku wareejiyey Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe, kaasoo xilka si toos u sii hayn doono ilaa iyo 15-ka bishii laga gaarayo, sababtoo ah maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu u laabtay u gudbay musharaxnimadiisa. Marka nin musharaxa intuu xilka ka wareejinayo asaga kolba xilka ah, laakiin hooshi dhan ee madaxtinimada uu wareejiyey maadaama kambayn uu ku jiro. Hadda saacaddan la joogo waxaa madaxweyne ka ah waddanka ninka la yiraahdo Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe, isagana gudoomiye ka ah sida sharciga iyo dastuurka u dhigayo. Marka halkaas ayay hoosh kasii socon doontaa.
إنه حاليا مشرحين تا إن كسو هرجي إذا أيجنا قالوا لا آت أفر بدن أي ودان نينك اللي يراه سيد عبد الله الدني يا نينك اللي يراه إن حسن شيخ محمود يا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة أو إسبه سنة أيجنا آت وحي ود ذا لين ما عبد الله فرماج إنه مش كبحه نينك اللي يراه الدني قال لي زي كميت هاد بقى وحن قصوا عذا وداي أنا مشرح عن أهمودهن أنا وح وحبان قبض دونا مدهن بلنقات كلام مصمين مركو جرو وكسو تجاي وحودها أنا وحن قصوا عذا إن ما عبد الله فرماج أن كرسي كتورة ونكب بدله marka in waxa la leeyahay mashruuxinta intooda badan waxay ku fikirayaan in isbeddel dhaco maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha ka baxo marka wayna adag tahay leeyahay arintaas marka wararka hor dhaca waxay sheegayaan in maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo dhaqaale farad badan uu ku bixiyo in raisaraha uu magacaabi doono inuu noqdo Cali Maxamed Geedi wararka halkaas ee la isla dhaxmaraya 95% waxa la leeyahay haddii maxaa Cabdullaahi Farmaajo guuleysto ninka noqon doona madaxweynaha ninka noqon doona raisaraha Soomaaliya wuxuu noqon doonaa Cali Maxamed Geedi warar oo aad iyo aad loo adkeeyey oo ay shirar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee uga qayb galeen aalada suumka qolo badan oo maqan oo nabadii nool u oleyso ay ka mid yihiin Bashiir Maxamed Salaad oo ka mid yahay Fahad Xaaj Fahad Yaasin Xaaj Daer oo ka mid yahay Xasan Cali Qeyro oo asagana nabadii nool dib ugu biiray oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Dheer ninka loo yaqaan ee ka mid yihiin aan isheeg farmaajo naftirkiisa rag fara badan oo nabadii nool ah oo hawada la soo geliyay qaarkoodna kulan ka qayb galay oo meesha ka dhacay oo Xasan Cali Qeyro iyo farmaajo la isugu soo dhaweynaya meesha ka dhacay marka Xasan Cali Qeyro wuxuu leeyahay aniga hadii farmaajo socon waayo aniga halay dhiso hadii oo markaas waxyaabo badan ayaan sameynayaa balqaadi badan u sameeyaa nabad nool dhexdooda marka hadii farmaajo ku guuleystana halkaas Xasan Cali Qeyro iska lugeynaya magaaladiisa iska galaya Cali Geedi ayaa noqon doona raisaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyro halkaas rajo kama lahan inuu raisaraha dambe kusoo laabto hadii maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo laabto balanqaad oo la isla galay ahayd Cali Geedi wuxuu ku jiray aaladda fogaan aragga suumka ayuu ku jiray asagana shirka fila Soomaaliya ka socda kuma uusan jirin oo ma uusan fadhin dadka kasoo galay qadka soo galay fogaan aragga kasoo qayb galo kamid ah asaga iyo Cabdiraxmaan Dheer iyo Fahad Yaasin kulli qadka ay kasoo wada galeen shirka waxaa fadhiyay rag fara badan oo fila Soomaaliya taageersan ninka la yiraahdo Xasan Cali Qeyro farmaajana shir fadhiyeen laakiin waxaa ka maqnaa shirka Fahad Yaasin oo loo maleeyay inuu qadar ku maqan yahay Sheikh Bashir Salaad asagana kolba meel kale ku maqan asagana qadka soo galay Cali Maxamed Geedi asagana Muqdisho inuu joogo mana laakiin aaladda fogaan aragga kasoo qayb galay marka shirkaas halkaas ayuu ka dhacay dadaal fara badan ayuu maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku bixinayaa inuu madaxtinimo ku soo laabto hadii uu ku soo laabtana waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya mar labaad soo laabto meesan dhicin burburkii ka bacdi horena umaysan dhicin hadda laakiin waxaa leeyahay boqolkiiba 95% u dhowda in maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo laabto inkastoo siyaasaddu ay fara badan tahay awood badan tahay wajiyi badan tahay hadda waxaa leeyahay dhaqaale laakiin qof ku gaara ma lahan Soomaaliyana xildhibaanadeedu waxaa waaye fadlan lacag ku shub waa ninka lacag ku shubta iska le hadii oo ay sheegeen 200,000 qof meel loo dhigay 100,000 oo cash la siiyay oo maleeymaa in qof kale uu codeynayo hadduu qof oo xun xataa uu yahay oo wadan god ku riday xataa uu codeynayo sababtoo ay dantooda ma aha waxa ay yaqaanaan un shilimaadkaas ay helayaan marka aan waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay ka dhacdo ee doorasho xor ah iyo xalaal ah Ilaahay mid qeyr qaba hadii ay sheeg maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu yahay hadii qof kale uu yahayba qofkii ku soo baxa Ilaahay mid qeyr qaba ka dhigo xaqa Ilaahayna tuso ummada Soomaaliyeed nu adeega Allah ka dhigo idinkana oo ku maasantiin dhageysigiin iyo la socodkiin barnaamijkeen aad iyo aad ayaan sheeg idinla socodsiin doonaa arrimaha doorashooyinka maadaama ay socdaan intii awood weysay in sheeg inay arinta aad ula socdaan anaga idin soo gudbin doona insha Allah waxaan ku codsanaynaa YouTube kana subscribe iyo like iyo share tan la wadaagtaan inta horna la wadaagtaan way maadsan yihiin sidaas iyo galab wanaagsan.